أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee aalamiga media waa galabnimada khamiis ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan hal joog xog xasaasi ah rais wasaaraha xilgarsiinta mudane maxamed xuseen roble awood cusub la soo baxay isla markaasina wasiiradii maalin dhaweyd uu magacaabay isku bedelay xaflad xil wareejin ah uu qabtay xafiiskiisa farmaajo arintaas si weyn uga carooday kadib maalmo ka hor markii uu wasiir gaashaaniga cusub uu ka celiyay xafiiska wasaarada rais wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa xilka u kala wareejiyay wasiirka cusub ee wasaarada gaashaaniga mudane abdii qadir maxamed nuur jaamac iyo wasiir cusub ee cadaaladda mudane xasan xuseen haaji xafladda waxaa kaloo ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda wasiir ku xigeenna wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimayaasha labada wasaaradood wasiirka cusub ee gaashaandhigga ayaa sidoo kale la filayaa inuu tago wasaaradda halka oo dhowaan laga hor istaagay inuu tago meeshaasi waxaana ka hor istaagay madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa dhanka kale wasiirka gaashaandhigga uu dardar gelin doonaa xorriyadda helidda mukhtaar roobow uu xiran dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina waxaa la doonayaa sida ugu dhaqsaha badan in wasiirka gaashaandhigga uu soo deeyo mukhtaar roobow si uu xorriyaddiisa dib u helo si kastaba ha ahaatee haddii lasoo deeyo mukhtaar roobow waxaa godkiisa biyo ugu galaya ninka farmaajo jeebka ugu jiro lafta gareen isla markaasina waxaa soo gabagaboobi doono waayihiisa maamulkaasi koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa awoodda dalka isticmaalaya maadaama uu sheegay madaxweynihii hore soomaaliya in uusan wax awood ah ku lahayn dalka soomaaliya haddaba daawo warbixin laga sameeyey arrimaha diblomaasiyadda ee dowladda federaalka soomaaliya intii uu joogay madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo soomaaliya waxa ay samaysay horumar dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah iyada oo xubin ka noqotay ururo iskaashi iyo madallo caalami ah khubaradeeda arrimaha dibadda ayaa dejiyey siyaasado aan cadaawad u abuurin hannaanka dowladnimada dhismaya balse horseeda in dunidu ay garab istaag u muujiso kuna tixgeliso gaaridda go'aamadeeda masiiriga ah iyo masaalixdeeda caalamiga ah waxaana kordhay tirada dowladaha caalamka ee danaynaya in ay xiriir sokala yeeshaan dowladda soomaaliya sanadkan sii idlaanaya 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu oqbalay in ay soomaaliya danjirayaal ka noqdaan tiro ku dhow 15 safiir oo ay dalkeenna u soo dirsadeen dowlado ku yaala qaaradaha kala duwan ee caalamka waxa uu ahaa sanad macno weyn ugu fadhiyey hanaqaadka hannaankeenna diblomaasiyadeed ee ka duula baahida dadkeenna ee ku wajahan la macaamilka dowladaha caalamka kaadiriinta salka u dhigay tiirarka siyaasadeenna dibadda iyo madaxweynaha ummadda soomaaliyeeduna waxa ay si dhaba u xambaareen farriinta shacabka soomaaliyeed ee ku wajahan daneeyaasha caalamiga ah oo ay ku jiraan dalal ay dana badan kala dhexeeyaan dalkeenna soomaaliya ahmiyad gaara ayuu u lahaa sanadkani maadaama kasakow xaqiijinta danaha diblomaasiyadeed ee aan kaleennahay caalamka uu sidoo kale xiriirkoodu saameyn togan ku yeeshay guulaha dowladda soomaaliyeedu ka xaqiijisay saloudhigidda nidaam dowladeed oo u adeega dadkiisa gaar ahaana dhinacyada ammaanka kobcinta dhaqaalaha siyaasadda horumarinta arrimaha bulshada iyo wada jir ula dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo musuqmaasuqa 10 January 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga ka gudoobay danjiraha cusub ee ururka jaamacadda carabta mudane salaax axmed junayd iyo danjiraha dalka switzerland mudane valentin selwager ururka jaamacadda carabta oo ay ku bahoobeen 22 dal oo xubin firfircoon ka yahay dalkeennu waxa aan wadaagnaa xiriir soko oo ku dhisan walaalnimo iskaashi wax wada qabsi waxayna kaalin muuqata ku lahaayeen dadaalkii dib u yegleelidda dowladnimada soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa la wadaagay danjira salaax sida ay soomaaliya uga go'an tahay horumarinta xiriirkaasi soo jireenka ah ee aan wadaagno muddada dheer si la mida madaxweyne farmaajo waxa uu la wadaagay danjiraha switzerland fursadaha muhiimka ah ee labada dal uga faa'iidaysan karaan xiriirkooda 10 March 2020 madaxweyne farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada ingiriiska marwo kate foster uk oo ka mida dowladaha waaweyn ee caalamka hagaajinta xiriirka aan wadaagno waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay soomaaliya maadaama dalkaasi martigeliyo kumanaan qoysas soomaaliyeed ah oo dalkooda ka hayaamay waayihii adkaa ee soo maray dalkeenna danjira kayd ayaana muujisay sida dalkeedu si la mida soomaaliya u danaynayo xoojinta xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay dalkeenna
صدح دي ميل لبكم كوبيا لباتن قصرقة مدح تويدا قران كايو مدحوين فرماتش ورقدها أقونسيقة وقدومي دانشيرها عصوبية دالكا إنو درس كنهاي إيتوبيا مدانا عبد الفتاح عبد الله حسن صوماليا إيو إيتوبيا أو أهل بدل أو درس أه وحا إيو داقان حرير كل سن درس وناك إسكاشي إس إحترام قران نمو يكا شاقين تكر وقادد هيرارك النروليد إياد قالي إيه شعوب تقيس كأفريكا لح إيا لباتن مالين كدب درارتاس مدحوين فرماتشو وحا او مدحتويدا قران كورقداها اقونسيقا وقق الدومي سفيركا عصوب اي دولد دي هندي يوصو مقا عوضي الصوماليا مدانا فينردر كومار باول وكما ركا عيد دالادا مرادالكا اهي دولد الصوماليا دوكا حقيقيسي حوتين تحريركا اي اسكاشيقا دلالكا عالمكا اي دامودااك تلا اه دالكينا صدح يا لباتن كي اوغوز طلبكم كوب يا لباتن مدحوين محمد عبدالله فرماتشو ايا مناسباتكو قب سنتين مدحتويدا قرانكا كيو قدومي ورقدها أقونسي قدن جيرانيمو سفير رضا عصوبي أدلالك التنسانية مدانة دكتور جون إياسيدو كلا أنغولا مدانة سيانغا كيفيولي سامويل دن جيرياشو وحا إموتيان أهمية دوين أيولاي دهي كمن نقشادة بحادة ديبلوماسيين تأي كهول غلا دالكينا وحا ينصوبان ديگين قرشوهو دا كو آدن هرمارين تحرير كدالكينو لاو داقو دلالكو دا مدحوين أفرماتشان وحا أورتي يدن جيرياشا إنه يكو قوليستان gudashada shada waajibaad ka qaran ee loo igmaday 7 September 2022 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee midowga Yurub Marwatina Entelman iyo safiirka dawladda Shiinaha Mudana Fi Sanchu 17 September 2022 waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee dawladda Sweden u soo magacowday Soomaaliya warqadaha aqoonsigiisa danjirnimo كوبيا لباتن كي إسلا بيشا سبتمبر لباكن كوبيا لباتن مدحوين محمد عبدالله فرماتشو ورقادها أقونس قدن شرنمو أيوكا قدومي سفيرك عصوب إدالك نيجيريا يسيدو كلا سفيرك عصوب إدالك إندونيسيا حالك سقالكي نوفمبر لباكن كوبيا لباتن ومناسباتكو قبصونتي مدحتوية دا قران كاكا قدومي ورقادها أقونس قدن شرنمو سفيرك عصوب إجمهورية دا فيلان أسوى مقعود إدالك ينا حوجين تحرير كدبلوماسيادات إيا إسكاشيقا دلالكو دا كلادة حيا الصوماليا أيو كلاها اللي مدحوين فرماتشو سفير رضع عصوب إيا دلالكا مصر إيا النوروي ووكو قابلين مدحتوية دا قرانكا ديسيامبر شان إيا طبان كيدي لباكن كوب إيا لباتن إساقو اللو داقي سفير رضع قولها لطابان كرو إيا هرومان رضع بلاران إيا دولاد دا فدرالكا الصوماليا أي كحقية جيساي دي نعيادة أمنيقا لقالها دي نعافيسكا لدقالنكا أرقاق حسادة إيا ديبو رسكا عيدا مادا قرانكا dhammaan safiirada dalalka caalamka ka socday ee madaxweynuhu aqbalay sanadkan idlaaday ee 2022 waxa ay ka sinaayeen ka maraka guulaha la taaban karo ee ay soo hoysay dawladda Soomaaliya waxa ayna muujiyeen rajada ay ka qabaan in ay waaraan horumarrada dhinacyada badan ee Soomaaliya ku talaabsanayso sanadba sanadka uu ka dambeeyo dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka